guddiga guud ee beelaha bariga burco ee shirki gar adag oo qaal odayaal iyo labeenta deegaamada oo intii ololaha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland socdeen safarro kala duwan oo la tashi iyagoona bulshada ku wacyigelinayeen inay beeshu isla qaadatay in si midaysan ay u doortaan xisbiga kulmiye socdaalkan oo ay ku marayeen gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo weliba Buuhoodle iyadoo guddidu ay ahayd laba qaybood oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha guddidaasi Maxamuud Maxamed Jaamac oo gaaray deegaamada xuduudka Hawdka, Buuhoodle iyo Saraar. Dhanka kale waftida waqooyiga oo horkacayay guddoomiye ku xigeen Cismaan Xirsi ay mareen deegaamada ka mid ahaayeen deegaanka Eeldheere, degmada Gabagabo, deegaanka Il Carmo, degmada Fiqa Ayuub, Wareer, Samakaab iyo deegaanka Ballaaris, iyagoo bulshada ugu baaqayay inay kaadhirkooda ilaashadaan si nabadgelyana ay u codeeyaan. Waxaan u soconay Farbeer baan u soconay, waxaan u soconay Dal baan u soconay, waxaan u soconay inaan meesheedna fariin aanu xambaarsannahay oo kabtani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdixamed Maxamuud iyo maxay ahaytay salaadiinteen oo uu hadayo sultaanka guuda. Fariintaas waxa weeye in aad taageertaan xisbiga kulmiye si nabadgelyo u taageertaan maxay ahaytay kulli asxaabbaa socotana weliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo kii ana siyaana soo bixi doona cidna ugama xumin. Laakiin inagu kaynu raacsannahay ama aynu ku talagelayno maanta ama aynu codka siinayna waxa weeye xisbiga kulmiye waxaynu u siinaynaa si nabadgelyaa kuwa kalena waynu soo dhaweynaynaa ee xisbiga kulmiye soo kurugi mayno. Soo kurugi mayno kulmiye. Timar haddii madaxweynihii iyo salaadiintii ma tiri taasaanu farta idin ku fiiqna. Dee waxaynu inoo yaallaa waxa weeye, dee halkii aynu horena wuxu gelinay imakana aan soo saaro laga shaqeeyo oo la raaco xisbiga uu ku wareejiyey xukuumaddiisii oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartu ay u hadhay Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddadeedu waxa weeye waxba la adkeynaya, waxa weeye waa adkayn, waa baraarujin, waa isxasuusin. Sababtoo lagama warwarsana maanta beesha abar jeclo, cid ka warwarsani ma jirto, macalina Biixi kama warwarsana maanta codkooda inuu haysto oo uu jeebka ugu jiro kama warwarsana. Inankeena wanaagsana xisiga wasiirka meelu dee maanta aynu ku qoranno uu noo hayo hadda madaxnimo dowladeed ee tiis midi kama wanaagsanayn halku maanta joogo iyo meel aynu hoggaanka dee waxba ciidanka la yaabo hoggaanka ciidanka la hoggaan lahaa dee ma ayna arag hoggaan meel waa kaarkiina qof walba maanta inta laga bilaabo kaarkaa gacanta ku hayso kaarkaa gacanta ku hayso kaarkaa dhigaan ka arsaan waxaa laydinku miisaanayaa oo waxaa laydinku qabanayaa oo qadarintiida iyo waxa weeye ixtiraamkiina waa ku jiraa codka ah halkaa ka dhiibataan dhankooda bulshada ku dhaqan deegaamada Gaareen ayaa si kal iyo laaba waftidaasi u soo dhaweeyey. Hadii aanu nahay annagu reer Eeldheere, magaaladeedu waa magaalada keliya ee ku calaamadsan mee calan kale oo ka taagan aanu u jirin. Kulmiye mooye calan kale kama taagnaa. Sida aanu u soo dhaweyno, waxaanu doonaynaa inuu noo soo dhaweeyo kulmiye. Annagu haddaan hoog gabagaban meel waa riyeysannahay. Kulmiye aanu nahay, baadi mayhin, hooga bixi maysaa. Waqti aanu weyn, yaanu ka mid, yaanu midowni, yaanu wax ku talagalay, yaanu hadalkiisa iyo xaashad isma maarayna. Maanta dee wax la yidhi gaali ku gaagaxiyeen bale waa nagu gaagaxinaysaan hadaanu talagalo akaagu wasku meel waanu ka sibannahay waanu ka midownay waanu isku odnah soomaaliya nin isku daray anagu ma raaci karna waxaanu leenahay ninkaa soomaalilaana baanu doonaynaa anagu nabadda yadaa ciidda gogoshaa nabadda wax dhaama ma jiraan falla oo falla oo falla oo falla codkiina iyo farteyna ilaaliya waasaf kulmiye siin maynu codka Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.